halkani waa garoonka magaalada burco ee alamse stadium waa garoonka ugu weyn magaalada burco waana garoonkii lagu qaban jiray ciyaaraha gobollada somaliland qaab ahaan garoonka marka aad dhex taagan tahay uma eka garoonkii alamse qaab ahaan wuxuu u eeg yahay goob laga guuray oo aan wax dan ah laga lahayn gudaha garoonka iyo hareerihiisa waxaa buux dhaafiya xashiis tuulan sidoo kale waxaad garoonka dhexdiisa ku arkaysaa riyo fara badan oo nasasho ahaan u jooga marmarka qaarna aad moodayso inay goobtu tahay goob lagu xanaaneeyo adhiga saaka ayaan booqanay si aanu uga soo ogaano xaaladda dhabta ah ee garoonkaasi waxaanan halkaasi kula kulmay qaar ka mida dhallinyarta kubadda cagta iyo mid ka mida siyaasiyiinta gobolka togdheer waxaanan ugu horeyn weydiiyey waxa uu kala socdo xaaladda garoonka kubadda cagta waxaanu yidhi sida aynu wada ognahay burco waxay lahayd saddex garoon kolay kubadda kolayka saddex bay lahayd xilligii dowladdii siyaad barre midna gacantaa lagu hayey afar bay markaa noqonayaan iyo garoonkan alamsey oo ahaa garoonka kubadda cagta marka waxa weeyaan de waad aragtaan dayaca ka muuqda haddii aan marka hore ku horeeyo afartii garoon ee kubadda kolayga afartiiba gacanta wasaaradda ciyaaraha way ka baxeen garoonka keliya gobolka togdheer ku sii harsan waa garoonka alamsey kiina burbur xooggan ayaa ka muuqda waxay u muuqataa in loogu talagalay isagana in laga saaro gacanta wasaaradda ciyaaraha oo iyaduna ay maraan saddex afartii garoon ee hore halkii ay mareen oo la iibsado marka waxaan leeyahay oan ugu baaqaya madaxweynaha cusub muuse biixi cabdi garoonkan inuu badbaadiyo oo aanay ka daba tegin afartii garoon ee hore ee gacanta wasaaradda ciyaaraha ka baxay maantana waxaad moodaa ciyaartooygiisii in ay qaarna qabteen gobollada kala hargeysa iyo gabiiley qaarna ay uba qabteen koonfurta soomaaliya sidoo kale waxaan halkaasi kula kulmay mid ka mid a dhallinyarada ciyaarta kubadda cagta oo aan weydiiyey siday u arkaan xaaladda garoonka ka dhallinyaro ahaan waad u jeedaa yaasi garoonkan waa garoonkii kubadda cagta alamsem stadio waa garoomada ugu da-da weyn leh garoomada jamhuuriyadda soomaaliland ku yaalla waxaa lagu qaban jiray ciyaaraha gobollada jamhuuriyadda soomaaliland ilaa waqtigii dowladihii ciqaal cabdiraxmaan tuur madaxweyne siilaanyo hata waxaa ujeedaa garoonka inuu burbur ilxaal ku yimi waxaanu nahay dhallinyarada kubadda cagta gobolka togdheer iminka dhallinyaro faran baa naga dambaysa anagu dhallinyarada horaanu nahay waanu soo taagnayn waayihii fara badnaaye ee garoonka jiray isagoo noocaan ahayn oo nooc ka wanaagsan jiray dowladdan muuse biixi waxaan u sheegayaa inay garoonka badbaadiso waxaan kalean u sheegayaa wasaaradda dhallinyarada ciyaara inay ku guuldaraysatay garoomada kan burco oo ay dibudhac ay ku keentay waay wada jeedaa maanta markaan ciyaarno gobollada gibile iyo boorme iyo laascaanood oo imika naga dambeysa aynu tagnaa ma haysano dadka waan ku xishoonna dadka waan ka dhex baxnay waxaana lagu faanaya garoon rooga ma lihidin dhanka kale marka la eego wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee somaliland waa mid ku fashilanta inay gebi ahaanba tixgeliso cabashooyinka soo noqnoqonaya ee garoonka alamsey isku soo wada xooriyo garoonkan dayaca badin ka muuqdo marka laga yimaado nadaafad darradiisa waxaa u dheer in ay tahay goob bilaa ilaalin ah isla markaasina habeenkii ay ku dhuuntaan dadka sida maandooriyaha khamriga sida aan garoonka dhexdiisa ku arkay calaamad ka turjumaysa isticmaalka maandooriyaha yaasiin dhagacadde telefishinka caalamiga ah sab t v gudaha garoonka alamsey